Hello, dear learners. Welcome to Aflah Academy. This is our lesson today. Today, we are going to learn short English sentences. Casharkan waxaan soo qornay basic English sentences. And today, inshallah, waxaan baranaynaa short English sentences. Jumlado gaagaaban ama weerdo gaagaaban oo Ingiriisi ayaan baranaynaa. This lesson I intended for the beginners. Casharkan waxaa u talagalay ardayda beginnerka. And then we need to grow step by step, as I said before. And then let's go ahead, inshallah. Short English sentences waxaa weeye waa jumladaha yaryar oo qofku markuu yahay oo rabo inuu ka hadlaa. So for example now waxaan fiirinaynaa inshallah waxaa ka mid ah You see this one? Please, can you help me? Yes, please, can you help me? Fadlan, miyaa caawin kartaa? Fadlan, miyaa caawin kartaa? Number 6. Number, what are you doing? Maxaa samaynaysaa? What are you doing? Waxaa weeye maxaa samaynaysaa? Number 3. I am eating food. I am eating food. Waxaan cunayaa cunto. I am eating food. Waxaan cunayaa cunto. He is playing. He is playing. Now waxaa weeye wuu ciyaarayaa weeye. He is playing. Wuu ciyaarayaa. Where's my pork? Where is my pork? Where is my pork? Yeah. So these are 5 short English sentences. Number 1 here we are saying, please can you help me? Please can you help me? Fadlan miyaa caawin kartaa wey. Fadlan miyaa caawin kartaa? Please waxaa weeye waxaa la isticmaalaa for codsi yani waxaa weeye waa polite language ay ka mid tahay soo ma? Can you help me? Miyaa caawin kartaa? What are you doing? Maxaa samaynaysaa? What are you doing? Maxaa samaynaysaa? I am eating food. Waxaan cunayaa cunto. I am eating food. Waxaan cunayaa cunto. Number 4. Here we have he is playing. He is playing. Asaga wuu ciyaarayaa. He is playing waxaa weeye asagu wuu ciyaarayaa. Where is my pork? Where is my pork? Awi buugeyga. Buugeyga halkuu yaalaa. Where is my pork? Buugeyga halkuu yaalaa. Play waxaa weeye waa ciyaar. Eating waxaa la yiraahdaa marka wax la cunayo weeye. Doing waxaa weeye waa samayn oo soo socoto. Ina action markuu ficil markuu socdaa waxaa la yiraahdaa doing. ing ay raacisaa. So please can you help me? Fadlan miyaa caawin kartaa? These are the 5 short sentences that we want to learn. So be sure to subscribe to this channel.